كان نفس ما لقيت ويجن بي زوكيني قجارنا ما هنا قجارك واكنا زوكيني واي برتين والله زوكيني إيسا شيء زوكيني أفسد معلم حلو لها but anyway زوكيني اوكي السلام عليكم قرابة وسلام انتهين ملل بأجوكتان كسر دواد بيرتيدة قري عصب بير عصب إن شاء الله لكن تي هوريتو أو عن channel kiga ku soo bilaabay waxa jirtaa laba taako jirtaa soo beerta oo hore oo video-ga ku soo afirsan jirteen taas shaqadeeda baa soconaysa sidii aan wax u sameen jiray a lot of plans a lot of changes a guriga set hoyde a beerta set shaqabadana ka soo socota aydan insha Allah waan nila share garan doona but anyways guriga cusubna shaqadiisana waa ogtihiin beer cusub ka raajicinaa insha Allah and shalla waxa rabaa in aan video ganeete in aan post gareeyo on Saturday aliga rabe laakiin waqti marka qofku wax u guuro qalabkiisi alaabtiisa dhan meelo kale ay kala yaalaan so wixii liga rabo in aan shalla aan bilaabo ma bilaabin so anyways I hope today's video is harbina ka hadlo starting seeds iyo qalabka aan isticmaali lahaa channel ka hadda ku cusub tihiin soo dhawaada beer aan isku diyaarnayna sida aan shaqadeed u bilaabi lahaa insha Allah and baadan weena u jeedin aw waxa iga buuxeen inta meel walba aan tago dukaan walba aan tago mir la aruurnaaya so xaalada jooga hadartan waqtiga aan is diyaarin lahay guriga gudhiisa meeshaas birtaas weena madaw hada u jeedin meeshaas laga rabaa in aan nala ku shido doona meeshaas ee ka badi waxaan rabaa in aan mirihii xaq aan ku bilaabo uli barafki iyo qabowgeen ku jirna laakiin is diyaariski waqtigeeda hada la jooga markasta waan soo I think last week video u dambay waxaan dhahay hadartan aan bilaabi doonaa but anyways maanta dhulka la faristay markaasaan maxaa la dhahaa waxaan rabaa inventory inaan sameeyo qudaartay rabaa in aan this year aan sameeyo aan beerto insha Allah so waxaan fiirnaa inta mir oo aan heesto hadartan iyo haday wax iga maqan yihiin haday mir iga maqan yihiin hadartan oo aan ogahay inaan rabo inaan beerto ja suuq oo aad kara hore ka soo gadan kara insha Allah sida waqtiga laga rabay mirahaas ee inta bilaabi lahay waqtigaas ee sidoo ii dhaafin ba ma sha Allah alxamdulillah wala barakeysin yahay uma maleynaa in aan suuqa wax aan ka soo gadan doono lama shooyo hadartan ubaxyaal badan oo aan beer doona insha Allah lama shooyo hadartan waxaan haayo okay ilaahay amarkiis waa la nimceysan yahay meeshaan sida loo tuuran yahay haday so kuwa set oo shisha dhan waxa waa ubaxyaal oo kala nooc ah waay ubaxyaashana the different colors ay kala yihiin ku badanaa waxaan jeclaa inaan aruuriyo oo butterflies mise balanbalaalis ta keenayaan ku waxa jiraan oo ma arkino shimbiraha ay cunaan sunflowers haddana ubaxyaashana ay waxay kala yihiin ubaxyaal oo sanad walba soo laabanayaan iyo kuwa barafka marka qabowga la gaaro hore ka dhimanayaan so every year inaan beero waayo so I kind of love kalarada ee markina ee ku kala yihiin insha Allah kan irkiis masha Allah dheeran doona butterflies nagu keenaya meshaneete so kuwaasay u baxayaashay ay yihiin kuwaaneetana waxa waay mirihii aan raajicinayo oo qudaarta ahayd inaan beero waxa u kala safay qudaar walba nooc ay tahay so kuwaan waxa waay lettuce mis ansalaatadi waay kuwaaneet waxa waay laba qaro oo kala nooc ah kan ki gaduud ku gudaha ka noqon doona kind of this is the honeydew melon noqon doona cagaar waay kan I think last year was so bad if I can find the videos if I save them but all the links of last year qudaardan kan beeray link you host a description ku soo qor doona insha Allah so kan waxa waay the collards sukumada tala dhaha umaleen af Soomaali kuma aqaani markaas meesha hadda waxa heesta nyaanyoin oo kala nooc ah so kan waxa waay the cherry tomatoes they're the size inta yiri si la egihiin so wax oo saas u weyn ma aha salarka lagu darsan kara way yiriihiin ayagoo magacyaal kala nooc ay leeyihiin so I have different kinds ku hajiran oo ku was yiriihiin ku hajiran oo suugada lagu talagalo oo la jarjaranayo so insha Allah kuwan kala nooc aan beer doona and meeshaan inta laga yabeen ku jirta horta meel khamir aan ku jiri karto meeshaan ayte so maybe you have you know 40 to different seeds amala ku jirto miraha meeshaan ahay dhan kulli ma wada beeraayay so nooc walba waxa laga yaabaa inaan beero 10 miro camal sidee ma arkino aan anigi markaan beerto iyo familkayga sidaan uu share garay insha Allah iyo wixii intana kasoo hartana suuqa magaalada dariskayga waxa saasina anyways barbaroni color isku jira waaye and this year waxa isku dayaya insha Allah markii on bisbask aan sameenayo qudaar waxa jiraan oo ma arkino hal mar marka soo gadatid ayaga bulk camal hada soo gadatid mise ay ku koraan hal mar aad shidi kartaa mise waad karin kartaa bisbaaska camal bisbaaska yar waxa jecelnahay hal marna
karino markaasa garaafa mise freezerka meel aad gashan kartaa sidee ma arkana waqtiga u baahan tahay basbaaska aad soo baxsanaysid qudaar kaleeto waxaa jirto aan tusi doona insha allah ansalaatada iyo toonti ma arkina markii ay kuu soo baxaan insha allah waxaa raajicinayaa in aan shiido freezerkaan gelinayaa soo kisto kisto usoo baxsanaynaa markaas ansalaata iyo maxaa ladhahaa garlic waxaan isku dayayaa insha allah ciddeena inay suuqa wax kasoo gadanayn horta galeyna galeydaanitan waxaa la dhahaa sweet corn aa la dhahaa tan markaa biyo hal mar ku karkarisid sabuulkaanete maxaa ladhahaa keligiis aa cuni kartaa waxaa kaloo ku cuni kartaa dabaa saaraysaa sidii maxaa marinaysaa basbaasi lindhanaan dhareer kanaaf soomaaligiis uigimbi zucini qajaarna ma ahayn qajaarka waa kanaa zucini waay barteen wallahi zucini isoo sheega zucini af soomaali maxaa lagu dhahaa but anyway zucini waa samaysan weya waa beer waya insha allah last year haddaad film aad videoyaasha aad fiirsatiin oo linkiga hoosaan igu soo qoraa waxaa arkaysiin waxaan sugay ilaa uu geedihii weyweynaadeen so waxaa fiicanaa la dhahay marka ee sidadan sizeka ay yihiin ay yaryar yihiin inaa soo guratid dhaqsana ma arkana marka ayagoo yaryar aa soo guratid dhaqsa soo baxayaan laakiin aniga waxaan sugaa geedkiioo elephant la egaa soo aruursadaa but anyways maasha allah halkaana waxaa ii buuxda basalyaal oo kala nooce kwaaneeta dhaqsa inaa bilaabaa laga rabaa hadeertaan so anyways qaraabo this is what I have right now maasha allah waan barakeysanahay cajiin inaad qasaysid camal meeshaaneed carrad inaad si fiican u qoysid sidaa la rabaa sida markii oo halkaan markaan ku shubo waxaa la rabaa carradii in markaan miraha markaan ku shubaayo inay hore oo la qabsadaan mise inay si fiican ugu dhegto bur inaad qasaysid camal markii oo aad gacanta asa ugu haysid inaa ma arkino banooniyar inaa ka dhigi kartid markii oo saana dhahdina biyaha inay kasoo dareeraanaa la rabaa kastoo yar laakiin carrada ma la raba inay bajaq ay noqoto so maasha allah this is perfect so hadda waxaa sameynaya koobkan yaryar aabad ku shubaa markaas so anyways halkaana u guurayaa dirintaaneta waxay qabanaysaa carradii sidee ma arkino the floor sida iga haleenin so let's just move this whole thing in here halkaanay ka duleeshaa soo biyihii ma arkina marka aan halkaan biyo aan ku shubo biyihii hoosay ka dhuuqayaan carrada sidaasay ku qoyaysaa so waxaa jira waxa la dhaho air pockets carrada haddii aad hoos ugu riixin hoostaaneyta dhan dabeeldabeelaa ka jirto soo marka aan hoos biyaha ka siinaayo
carrada oo kor taalo weli ma qoyayso, so waxaan rabaa inaan kasto hoos ugu riixriixo insha Allah sida xididka markuu soo weynaadaan hoos sida u soo gaaraan. Okay. Don't forget to follow my Instagram, my Facebook page, my TikTok. Kulli birthday dal ha Somali Gardener. So mashallah. Okay, meshanet sifican aan koobkaas ay harah dartaan aan ku shubi doona. And meshanet carro wali way ugu jirtaa. So anyways, horta waligeen ma aragteen basal miraheedii. Sidaan u eegihiin basasha aan beerayna oo kuwana hadartaan sidaan u ekaanayaan. Waxaan beer doona hal packet oo basal gaduud ah insha Allah. Kuwaneeta waxa waa basal cadcadaan miraheedina oo madmadow yihiin. Kuwaneetana waxa igu haray qaali waaksto laakiin waxa ka raajicinayaa basal oo ku waaweyn inay soo baxaan insha Allah. But marka ku aan bilaabay boxyashan packetyada yar yar markaan furay, what surprised me the most is mirahaneete marka ay weynaadaan basal ay noqdaan kalar kala duwan ay noqonayaan laakiin mirahooda kulli identical ay kala yihiin. Laakiin kuwan inay ka yar yar waaweyn yihiin umaleysaa. But anyways, masha Allah. So hadertan halkaan raba insha Allah in aan ku beero basasha. Waxaa la dhahay haddii oo boos weyn iyo meel weyn haddii aa haysanin, waxaa la dhahay intaan hadda u jeedin ma arkayno ayagana qaadi kara gacan oo qalalana ku qaadi doona, ayagana qaadi doona hal god aa ku shubi karaa. Marka kabacdi marka mirihii ee soo yar baxbaxaan cagacagaar aan ku arko, kabacdi aan xataa waa ku dayn karaa ilaa caleentooda ilaa halkan ay ka gaarto. Kabacdi markii la gaaro waqtigii banaanka aan ku beer lahay, waa kala siisiiba ayaa waxaa arkaysaa ayagoo ruutkoodii mise xididadooda healthy ay yihiin. Sababta aan u isticmaalayo cagadahan yaro kuskuusan oo ka waaweyn ah waxay yihiin waxaan rabaa bilo badan inay ku jiraan halkaaneet xididadooda ay si fiican ugu dhedheeraadaan. So qaraabo, let's get started. Waxaaneeta waa yaryar yihiin qaraabo. Gacmahayga sida u dhaqdhaqaya jacjaca ahayso ayaa laigu camirnayna, gacantan waa gacan shaqayso. So halkaan aa la imaanayaa kabacdi aan isku wada keenaya meeshaaneeta. Micno ma leh haddii asaas iskugu dhadhow yihiin. Bal maxaa dhulka ugu daadiyay dadaradeeda? Okay, saddex ka dhigaa marka. Intaana ka buuxaan 6 row ka dhigay, basasha cadna 6 kala ka dhigayaan. Okay, so sidaan ugu wareerin carradaaneet oo aan isticmaalna kasoo saaro waa meesha.
kwan isticmaalin barbarooniga iyo nyaanyada kwana ku bilaabaya mar dhow. Not this video, though, in a different video, inshallah. So, lixdaneeta waxaa waa basal gaduud, basal cadaan, kwanetana waxaa waa basal cadaan noqon doontaa, laakiin giant ka sugaya inaa mid ku waaweyn ina noqda, inshallah. Next, in aan carra yar ina ku daboolaa laga rabaa hadda. So just in a covering a little bit in a seal el rabis. Okay. Hadertan arada aniga way qoyan tahay biyo iyo wax kale igama baahno. And markii aan rabo inaan biyo aan siiyo meeshaaneytana insha Allah halkaan hoose aan biyaha uga shubaya halkoob iyo bar meelahaas camal oo jeedin arradaaneyta hoose ka soo dareerayaan biyaha insha Allah markay biyaha ay qaadanayaan hoostaana ka dhuuqayaan kabacdi wikin waxa la dhahaa camal hoos ee kasoo qaadaysa carrada sidaas u qoyaysa marka sidaan ay caagada ay kugu jiraan especially guriga ay wax noogu beeran yihiin inaan ka taxadarno waaye damping off misa markii cudurra la iman karaan haddii ay carrada ay zaid biyo ugu fadhiiso so markii oo aan biyo aan siiyo cabaarka bacdi waan soo laabanayaa seesarkaan dhan biyaha ka daadinayaa so qaraabo kwaneeta in a different video waxaan tusayaa insha Allah markii oo aan qudaar kale aan ku beerayo so for now meshas halkaas aan saari doona insha Allah and furko kale ta ajiro ku dabooli kartid een maxaa la dhahaa waxaa kaloo haya dirinto yar oo koronto ay gelinaysa sida carrada hoos ee u kululeyso insha Allah waxay buubsiineysa in ay mirihi dhaqso ay soo baxaan insha Allah adoo banaanka marka qorax ay tahay banaanka carrada ay kulushay wax marka ku beereysid camal dhaqso ay soo baxayaan so anyways iftiin uma baahno for now xaggaas dhigi doona and then every time qudaar cusub aan beero insha Allah update aan isiinaya qudaarta hore sida u baxayaan Thank you.